نعود عاشق سو نوغي ماد أوران سو نبرا ذي ذي نعس هرا وركيسي ناش ناشك متيه هاد النوغي مهي نبدقية بقاقان سو كمان نغان كارو كون نولي أني قوية معان مثل النول نهاي نحريستا عاشق نحر كيدا قران نهي نصبيا ندورو حقيبات كون نولي نفقية هايقو نلكي عاشق يقو نوركي درجة ذي ذو تدكو ما هوا ذا النوع آدمي قو نحيو مرنا تحيو راه ذي نحل السيدة وركي سيو نحن نحلها إسكو أبو كون نقلاذي آني قويو كلا كومان نعاية هادا ناغا بدانيو إيغا نار بشايدا نفتا كاغا ديگي هوي هاد باقات كون نغي دي أدنا نونا هايغو چعيل كين نغا دي ناني سرريبان كان ناويلايا واد ماد سنتا والا عالور تمان سدا حالورني نونا هايغا ليرادا لا حالك رمغال كوا مقليا انجليش كوا يستعمالان بيبي أنا ونونا نستعمالي صوت أيضا في الصومالية. أيه. وحن كرت ما صداسي وحن كعوري يد ودرين أن نرتها أنا حقيقة. جاي الوا وكلوا. ها صوت نفليبا نفليبا ناي. بكو هيا هذا بسوا وا. ما يدري وين تري وين من كوا حق العقد نبدا شيء قيلة. وريت. أي. وياي قبل يا سيدنا فليدا بل تاريخ شخصيات يكونوا لسه هذه أغلبية والله يودسك درين مكرسة يقفكو درين مركولي يا هاي and the واحد بدن بكرده جوه كرايا مركب ما صدى سوى تشايل أنا جانا سمي درين أنا جيجي دحكو حيونها عرنا ويلو وهاي سوقانكو بدامين إيسا برواقة دحتا على دلكينا وحنا رجع يدمر كهان كودو يا هاي قربها يشرحات كسين إيسا معاني ذا إيا وناغا كبو حد الكينا وعنا ما انسادن إيا ذا هاي كتميد كقبال مركي متكم إذا أصحاب تيدا قربها ووصو بندقين أي دالكي سغبحضو هداد بورا فوشية هداد راعدا بابور رقا بدي أهان تود هداد بيركا نغتو دومن بوغن تيرا هدابا متكا عالفكو بيكسودو بقركا حكومة إيو أدون بري لها هذا الباد بحسان نفتا دود بستيهي سقادا aan yara bayaan shoobarta aan u jeediyo warka baalka taabte boo aragtidaadi anoon baran jacaylada buugooda wali qorin oo badiba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidinteeni sawtaan bastay iyo noqday ruux bar loo dhigay boliyo uga caashaqa waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxo baran leed adigoo bu'aaliya bartamaha wajeer iyo baladweyne iyo luuq boosaas deeqiyo dhulka bilicda wacan ee meydigu ka bixi jiray barqay la socdaal gala buuraha sanaaga ee quruxdooda loo bogay badhan iyo hadaaftimo bahdi ceeri gaabo intuu roob barqadi helay baliyada xareeddii baalaha ka joogaan baalaleydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu baraysto barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaal u jiifaan barbaartuna gadoodii goor hameenbar ay tahay haasaawo loo baxay gaaraabidhoodkuna nuurkii ee babaal dhigay bixinayay fiidkii balwadiiyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxay heelada oo berisamaadkii sidiisii u bilic wacan ayaan baashahayga u bilic hoostii sheekada kuu bilaabi laayo sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laayay burca iyo hargeysiyo boorama wajaaliya ilaa buurta shiikh iyo bixin duula iyo xeeb beertii jacaylkee boodhari ku aasnaa barbaraan tegaynaa taariikhda baal dahab dhulkii looga beeree guuluhu burhaanti iyo ku ballaadhshay quruxda hodan lagu bariijiyo batalaale dhaayuhu ishu kama bobogatee ayaan booqan layno bariyo socodku mari layn dabadeed badhaadhiyo baar dheere iyo jilib barqodiyo awaariyo gaashaamo bari iyo biyihii yamayskiiyo bayriya galdego baan kaaga baaqi laayo barti laygu dhalay iyo hawdbaallihiisaad ku baraysan laydo baryo raarka dhigan layd xamar lagama baaqdee beerihii afgooyaan cambahoo bislaadiyo babay kaaga gorilaa waxaa soo dalbarasho ah waxaa boowo kuu dheer bilis baano ahay qorux marin bidhaan loo wada bogaan ahay nin wuxuu u baahdaba marwo baahi tirayso basarkiiyo asluubtaba ku barbaartay baan ahay garaadkaygu waa buux runta lagama baaqdee qof jacaylku biyo dhigay oo bislaatay baan ahay been kuma ladhaaye qudhaan kuu binayn laa sandanadii bilaydiiyo halkii boqor ku degi jiray bilicdii qardhood baa nafta baahi tiraysee sowmaanad bogateen intaan raacna baabuur bahdi reer cadaadii ceelbuur agtiisii iyo ciiddii burjigalayd beydkii caabud waa qoob bulshadiisu wacan tahay sowbidhaanta eegmada dhaayuhu ma booqdeen
waxba hadalkayaan badina hadaad boo way iman leeyd barti dhaqanku yaaliye jigjigaan balowley kaaga boodilaayo burcadkii labeentii aad ka baadiyowdaad bismillaahi oran leey ulku kala bidhaan lehe sool baa laheed iyo bartamaha darwiishkii iyo baradii garaadada fardahaad ku boodiye buu hoole wacana waad mahadsantahay horta ee maasada boodle la yidhaahdo inanka man jeclayn laakiin waxaa noo intada asxaaba in badan qisadeeda waan sheegay oo waxaan idhi ii sheegay dad meelo badan baa laygu weydiiyey wiilkaasi wuxuu igu yidhi ismaane haddana afrikanan kaa wado oon halkaa ku geeyaan waan joogay inanka wuxuu joogay qurbaha ka waran markaa waxaan ku yidhi qof dalka jooga oo maxaa la odhanay sheegay quruxdaa iyo qiimaha ku dalxiisa haddii aan kuu noqon lahaa sidaa jawiga u dalxiisi lahaa marka masada sidaas bay ahayd goor maad ogaatay inaad wax urin karto oo aad tirin karto gabayo shaashayo horta waxaaniba iska hibo ilaahay subxana watacaala uu qofka siiyo anigu yaraantaydiiba waxbaan curin jiray inkastoo laysdhihi karo qaybo ka mida faamiligayga ama dadkay dhalay baa abwaano ahaa haddana maxaa la odhanay anigu anoo yar baan ogaaday inaan wax curin karo waan isku diday jiray markaan iskuulka dhigan jiray oo kaleeto waxbaan samayn jiray sidoo kale markaan arko wax qofku sidiisa wuxuu ka hadlaa ama ka gabayga ka keena waxyaalaha isaga dareenkiisa ah marka anigu waxyaalaha dareenkaygaaan arko baan isku dayi jiray inaan sameeyo kadib waxaan arki jiray anoo sameeyo dareenkaygi wax ka hadlaya sameeyey sababtaas kadib waan sii waday heer aan banaanka usoo saaray oo yacnii wixii urkayga ku jiray ay banaanka iga yimaadeen oo aan noqday qof bulshadii wax usoo gudbin karta marka yaraantaydii waan curin jiray laakiin xilli aan fogeyn baan wax soo saaray ma xasuusan kartaa waagaagii aad wax urin jirtay ma xilligii aad miyiga joogto geela iyo ariga la joogtaa ma markii aad kasoo baxdood magaalka xoogaa soo noqotaa wakhti ahaan haddii aad noo xusi karto goortii ugu horreyso aad is ogaato inaad wax tirin karto markaan yaraa oon baadiyaha joogay horta waan buraanburi jiray ablaa buraanburka tiriye maxaa la odhanay sheegay waxa ka dhaca miyiga marka la joogo aroosyo marka waa laga buraanburaa habluhu marka qaybi waa qayb iska soo daawasho tagta iyo qayb buraanburta habluha inanta iga buraanburka badan iyo waxaana waan jeclaan jiray inaan barto buraanburka ka barto maxaa la odhanaya aniguna inaan isku dayo waan ka buraanburi jiray inkastoo xilligaas aan ahaa qof yar aan ahaa waan isku diday jiray kadib marka aan wax curinta bilaabay waxay ahayd intaan waxbarashada bilaabay in magaalada kusoo biireen miyiga kasoo tegay bay ahayd buraanburadii haddaad xasuusato oo aad hal iyo labo waa jeclaan lahayn indaa wadayaashu ilan way arkeen gabayadaadii waxay odhan karaan hadday buraanburto ama buraanburi jirta caraweelo sidee buraanburkeed u ahaa horta walaahi buraanburadii horta aada wax maogu wax xasuusta sababta waqti hore ay ugu dambeysay kadib maba arkin horta meel lagu buraanburayo aroos waa xataan aroos tago yaraantaydii man xusuustaa aroos iminka ma tago waayahana maan tegeynin laakiin qofku yaraantiisi wuxuu samey